gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu si adag ugu jawaabay warqad maalintii shalay toole ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore kaasoo wasiirku ku dalbanayo in si degdeg ah oo muddo gaadhaysa 30 cisho ay iska diiwaan geliyaan warbaahintu xafiiska wasaaradda warfaafinta taasi beddelkeeda waxa uu ku macneeyey gudoomiye Xuuto oo wasaaraddu aanay marnaba xaq u lahayn inay warbaahintu iska diiwaangeliso wasaaraddaasi runtii ururka Soolja wuxuu arkaa nasiib dar in wasiirku qoraalkaasi soo saaro anagoo og hay-adaha halkan uu ogeysiinta ku siiyey xeerka saxaafadduna dhigayo in ayagu mas-uul ka yihiin diiwaangelinta saxaafadda in uu soo saaro qoraalka xeerka saxaafadda Soomaaliland ee jira wax ka beddelka kaabista lagu wadaa waxa uu dhigayaa in diiwaangelinta hay-adaha warbaahinta ay iska leeyihiin xaq u leeyihiin xeer ilaalinta guud ee qaranku xeerka saxaafaddu meelnaba kagama dhigayo saameyn ama awood ay ku leedahay wasaaradda warfaafinta intaanu markaa wasiirku soo saaray qoraalka malaha waxa ahayd in uu dib u eego xeerka iyo shuruucda dalka saxaafadda Soomaaliland waa cashuur bixiyaan cashuuro fara badan baa laga qaadaa wasaaradda ganacsiga cashuur ka qaadaa wasaaradda maaliyadda cashuur ka qaadaa wasaaradda tiknoolajiyadda cashuur ka qaadaa wasaaradda warfaafintu meel ay cashuur qaadis saxaafadda ka soo gasha habeerada ma jirto lacagta laga qaado hay'adaha warbaahinta waa lacagta wasaaradda warfaafintu ay ku shaqeyso anigu og inaanay wasaaradda warfaafinta iyo qaranku toona saxaafadda Soomaaliland waxba buuran aanay ku celin ama halkii looga baahnaa cashuurta ay bixin wax loogu qabto aanay waxba kaga celin in maanta wasiirku soo saaray digreeto uu ku leeyahay waxa laydinka baahan yahay cashuur bixiyaan noqotaan malaha waxa wanaagsan wasiirku intaanu qoraalkan soo saarin in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda tiknoolajiyada weydiiyo cashuuraha ku baaqsaday haddii inuu og yahay xeerka saxaafadda si cad buu u bayaaminayaa takaaliifta iyo waajibaadka saxafiyiinta iyo hay'adaha warbaahinta saaran iyo qaabka cashuuraha looga qaadayo hore wasaaradda warfaafinta iyo maaliyaddu isugu dayeen takaaliif qayra sharciya ama awoodda saxaafadda Soomaaliland ka baxsan inay ku soo rogaan oo golaha wakiiladu hore u diiday marka waxaad wasiirku isagoo ka faa'iideysanaya dhacdadaasi hore haddii uu takaaliif cusub soo sameynayo iyagii wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaanba in ay si wada jira takaaliiftaasi u soo saaraan oo hay-adaha sharciga ay khusayso sida golaha wakiilada oo kale ay ugu gudbiyaan laakiin meel uu xaq ugu leeyahay isagu intuu yahay hay-adaha warbaahintu ay yimaadaan inuu cashuur ku weydiiyaa meelaba kagama taalo hase yeeshee gudoomiye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay islamarkaasina ugu baaqay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale hanti dhowrka guud ee qaranka inuu baaritaan degdeg ku sameeyo wasaaradda warfaafinta iyo halka ay marto lacagta laga qaado warbaahinta madaxa bannaan Xuuto waxa uu sidoo kale tilmaamay in kamaradihii lagu duubayey ciyaarihii gobollada Soomaaliland ee maalintii shalay toole la soo gabagabeeyey ay lahaayeen shirkada madaxa bannaani waa sida hadalka u dhigaya Xuuto isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi iyadoo ay wasaaradda warfaafinta dakhliga ku baxa oo 4 milyan iyo saacida oo ay hay-adaha warbaahinta iyo muwaadiniinta kala bixiyaan in ay nasiib darro tahay in aanay adeeg bulshadu uga baahnayd wasaaradda warfaafintu aanay gudan iska daa inuu gudatee in aan haba yeelato xataa wax qalab oo maanta qaranku ku faano wasaaradda yaala inta badan aan jir waxaan ognahay in talaabo hore wasaaraddu u qaaday oo ay wariyayaasha naftooda horeyaasha ah ee xoogooda iyo maalkoodaba kaga shaqeeyo wasaaraddaas aan qalab la siinin aan dhaqaale ku filan la siinin inta ay ka mamnuucday in la waayay markii ay askarta loo adeegsaday wariyayaasha ka shaqeeyay dibadda la dhigay laptop iyo kamarad xataa lagu shaqeeyay in wasaaraddii laga waayay oo khasab ku noqotay wasaaraddii in wariyayaashii dib ugu yeedho oo ay u ogolaato waxa la yeelay wixii ay markii hore ka hor diidanayeen sidoo kale waxaan ognahay in ciyaartii ugu dambeysay ama ciyaaraha Soomaaliland qalabkii lagu duubay ay shirkado warbaahineed oo madax bannaan leeyihiin oo wasaaraddii warfaafinta laga waayay kamarada xataa lagu soo duubo ciyaarahaas waxaan u aragnaa ur ahaan horena anagoo ugu baaqnay hase yeeshee aanu arkayno hay'adihii mas-uuliyadda lahayn inaanu ku dabagelin wasaaradda guddida dhaqaalaha iyo guddida dabagalka ee golaha wakiilada oo qoraalo horena aanu qaadnay u sameeyney in ay wasiirka iyo wasaaraddaasi
dabagal iyo baaritaan rasmi ah ku sameeyaan dhaqaalaha ku baxa halka uu maro sidoo kale hanti dhowrka waxaan hore uga codsanay in maadaama oo dhowr jeer wasaaraddaas mas'uuliyiinteeda loo jeediyay eedeymo musuqmaasuq oo ay gacanta ku hayaan ilaa haddana aanan natiijo ka soo saarin in ay wasiirka kula xisaabtamaan oo ku dabagalaan hantida intaleg maadaama hanti dhowrku mas'uul ka yahay hantida qaranka halka ay kaga meersanayaan dowladaha hoose maalin walba oo haddana natiijo ka soo baxaysa aan la arkaynin in wasaaradda warfaafinta aan runtii aanay ay ku dabagalaan wax ku weydiiyaan wax lala yaaba iyadoo dunidu maanta aanay saameyn ku lahayn ama aanay waxba ka qaban karaynin warbaahinta tiknolojiyada casriga ah ee maanta adduunyada ka ahna qaaday in wasiirku halkan ku soo qoro waa in youtubeyaradu iyo dadka social media isticmaala ee wasaaradda iska soo diiwaangeliyaan in xeerka saxaafadda ee hore ee wasiirku ku shaqeeyay hadda dhaqangalka meel ay kaga taalo ma jirto in ay social media dadka isticmaala ama hay-adaha warbaahinta social media isticmaala ay wasaaradda iska soo diiwaangeliyaan meel uu ruqsad xeer ilaalintu xataa xeerku ugu waajibay inay u diiwaangelisaana ma jirto markaa sabab wasiirku waxaanu awoodi karin ama wax adduunkiiba uu awoodi karlayay oo sida loola macaamilo iminka lala daalaa dhacayo inuu yidhaahdo kaalay oo ruqsad qaata waxaanu malayna in wasiirku inuu horta xeerka iyo sharciga dalka akhriyo bay kaga wanaagsanta wa khaalid yuusuf xasan fantastic telefishin gobonnimo magaalada caasimadda somaliland hargeysa